ciidamada israa'iil ayaa sheegay inay dagaalyahanno mintidiina ay kaga yimaadeen kasa sabtida maanta iyagoo israa'iil ka weeraray dhulka badda iyo cirka iyagoo adeegsanaya gantaallo fara badan oo ay kasoo gamayaan marinka khaza afhayeenka ciidamada israa'iil ayaa u sheegay saxufiyiinta in mintidiinta falastiiniiintu ay bilaabeen dagaal kaasoo iskugu jiraa dhinacyo kala duwan ra-iisul wasaaraha dowladda israa'iil benjaminu netanyahu ayaa sheegay waxaan ku jirnaa dagaal isagoo wacad ku maray inuu aargoosan doono kadib markii uu amray abaabul ballaadan oo lagu soo daabulayo ciidamada keedka israa'iil kuwooda sida gaarka u tababaran rabshadaha udhexeeya falastiin iyo israa'iil ayaa sii kordhayey tan iyo horraantii sanadkii hore iyagoo tirada dadka ku dhintay daanta galbeed e dhulka la haysto ay gaadhayaan heer aan muddo sanad ah laarag kooxdan ayaa sheegtay howlgalkun oay ugu magac dareen daadka al aqza ay adeegsadeen wax ka badan shan kun oo gantaal oo ay ku weerareen israa'iil ciidamada israa'iil ayaa sheegay in mintiyiinta falastiiniyiinta ay kula dagaalamayaan dhowr aag oo u dhow maranka khaza waxaanay dhankooda howlgalka ugu magac dareen seefaha birta saraakiisha ayaa sheegay inay ugu yaraan laba qof lagu dilay gudaha israa'iil xamaas ayaa mar damba baahisay muuqaal muujinaya dagaalyahanadooda oo kaqabanaya ciidamo ka tirsan kuwa israa'iil kasoo gudbista kooxaha hubaysan ee ka imanaya kasa oo ah magaalo soboola oo ay ku nool yihiin ilaa laba dhibic saddex milyan oo qof ayaa ahayd mid adag tan iyo markii xamaas ay la wareegeen maamulka magaalada laba kun iyo toddobadii kaasoo keentay in israa'iil ay gadoomiso kasa iyadoo ciidan aad u xooggan a halkaasi dhigtay gantaalada laga soo rudaya marinka kasaa ayuu afayeenka ciidamada israa'iil ku sheegay inay ugu yaraan laba kun oo baabuura lagu gubay caasimadda israa'iil ee talaafiif